ba social media isku haysa. I know in group uu xog badan yahay CBB nabadiyo nolol inay ku xog badan yihiin social media, khaasatan Twitter keenay ku xog badan yihiin group kalena uu hadda maareeyay isabaabul uu xog la ku jiray isaga laftirkiisu dhux soo sheegay in ay groupka muhaafadka dawladda ay maareeyay laga yaabo inay bushkareyn karto ama ay iyagu hadda ay ceelka joogan marka soo dhawow waxaan rabnaa dadka soo dhaweyno oo aan markaas aan la dagaalano dadka weeraraya shakhsiyaadka individual u weeraraya oo policy ka hadlayn siyaasad ka hadlayn haduu dawladda taageerayna aan siyaasad ku taageeraynin haduu dawladdii mucaaradayna aan siyaasad ku mucaaradaynin intuu ama gabar xaas ninkeedii soo qaato musawirkiisii ama nin oday xaasaskiisii caruurihiisii soo gurto inuu social media dhex keeno asagoo sidii qof iga horreeyay uu sheegay sidii cabdirsaaq inuu haabaan malaynaya wajigu u xiran yahay oo labada dhinacba ka soconaysa waxaa laga yaabaa in qofkaas most likely inaan CBB ama nabada nolol dadkooda figureska aysan ku taageersanayn sidoo kale MBB sidoo kalena aysan qolyaha muxaafadka ahi laga yaaba inaysan ku taageersanayn anugu hadda waxaan isku dayaa inaan labadii group isu keenno oo social media uu healthy noo noqdo policy laga debate gareeyo aan asxaan la isugu samaynin siyaasadda madaxweynaha la dhaliilo meel kasta oo khalad ka dhaco madaxweynaha la qabsado qolyaha muxaafadka ayaguna ay madaxweynaha policy ku difaacaan laakiin aan individually iyo xaasas iyo inaan yacni waxyaabo dhaqanka soomaalidana aan qiimo u lahayn yacni diinteennana aan maaragtay ku wanaagsanayn inaan la dhex yacin marka soo dhowow inta un baan ka hadlaynay qofna ma durayno madaxda hadda joogtana ma durayno madaxdii horena ma durayno marka soo dhowow Cabdirsaaq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan kulligiin, asalaamu calaykum kulligiin. Horta labadeena group khalad maba lihinba. Waxaa eeda iska leh dadka sidiinoo kale dhadhaxaadka qaatay. Because haddaa furi laheydeen madallo, saaxiibaday yimaadaan, anaguna nimaano, ugu yaraan isku soo dhawaad badan baa dhici lahaa, dadku isku soo dhawaan lahayn. nimanka saaxiibada ayuu qol bay galaan waa isku soo xiraan soomaaliya inay duntay ka dhigtaa lagu kala tagay annaguna qol baa galnaa isku soo xirnaa soomaaliya inay hadda nalka u daarno soomaaliya hadda meesha ugu fiicneed joogto annaguna halkaasaan taagannahay marka waxa oo labada gruubba gabay waxa weya dadka dhadhaxaadka ahaa oo dhiilaa warheedhe dadka soomaaliyeed ee aada uga dhigaysa soomaaliya inay duntay bal waxa ay ku duntay a b c halkan la imo anaguna naloo yeerona la dhaho bal soomaalida a aragtaan iftiinka ah ee barwaaqada gashay shabaab la-aanta ah ee nabad iyo barwaaqada ay ka sheegaysaan dadka soomaaliyeed bal u gardhigta hala doodo wax ku ool ah ha yimaadaan kabacdina pointskaaseeda bal ha lagu qayb qaato oo dadkii xitaa hana dhegaystaan marka horta eeda social media taal labada group uma taaleen dadka dhadhaxaadka ah shaqadii gabay oo ahayd furi waayey madaxda cabdirasaaq oo kale aniga iyo xuseen iyo jabriil iyo caaqil iyo inaan hadda madiyo cabdiraxaansan wada iyo inaan madashaan wada joogno wada hadalno cabdirasaaq oo kale kooskareeyey hadda jabriil hadduu madal ay furaan anigu uma socdo cabdiraxaansan wada uma socdo anagu middaa furnana in mamar noo yimaadaan ama anaguna mamar u tagna yacni rate case ma ahan especially marka masiiri umad doo taalo oo xasaanisiyad leh oo laga hadlaayo jibriil iyo qolay fureen annagana ima ogolo because audiencigooda ma rabo inuu ka kala birxado annaguna dee jibriil iyo ninaa CBB naqaana ma siinayno marka doodaha masiiriga ah kasoo qaad dhacdaa dhacday dhacdada dhacday ee masiiriga ah ummadda ka wada dhexayso waxaa loo baahan yahay dadka isbaysyada u dhexeeya inay qabtaan dadkuna madasha u wada furaan ayaguna bal waxaa dhacdadan meesha ay ka taagan yihiin inay tusaan annaguna meesha aan ka taagannaha tusno saaxiibaday ayagu korontada waxay uga tagtay dal malahan shaqsiyay leeyihin saaxiibada dal malahan shaqsiyay leeyihin nin la yidhaha maxaa cabdullaahi farmaajo oo madaxweyne hore dalkan ka ahaa ninkuu rabana waa rabaan ninkuu shalay la dagaalna waa la dagaashayn weligaa ma arkay CBB eritrea ku xadgudbayso qatar aadayso etoobiya u taabanayso they call them friendly brothers u arkan
لكن حاجة يعني كينيا جيبوتي دتك إماراتك because they see the من مدحوني هو رتاء سياسة بحان ودمدان إس دي دراين أيون هل كاسي كورتة أو تكتو عدوة مركا إن وحلو بها هي مركا إن دت كورنتي I think مولع عن المال فرن مولع ميل دولد لا رحمة أنا مولع وحافرني أيون الدولد مدحوني حس شغل بالك جوجين بو نمان دلين رأى oo antaa bulshada ee Soomaaliyeed u naxay oo nirinimo kaambeenta ay wadaan hadii umada lagu sii daayo Soomaali waa isdeenaysa waxaan abuurin narrative ka ayagu wadeen mid ka gidisan oo halka taagan ilaahay amarkiis bil alhamdulillah ducada shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxa ilaahay suurta galiyay ninkii inuu ilaahay umada dhaafiyo ka bacdi xukuumada anagu taageersanahay oo dalkii timid sidii anagu muqaadi meesha shalay taagneen aarada shalay taagneen meeshii aan taagnaa halkii ama taagnaa maane mawla ama ahan madal xasan sheekh markuu madaxweynaha noqday abuurantay xilli doorasho xilli farmaajo dalkan ka taliyo xilli nimankan ay dalku ku didirnaayaan mawla ajiray halkaana isbeesii ku qaban jirnay kana doodo jirno doodana ku qaban jir waliba mawla ayagu waa noo qiraayaan xuseen intuu mawla ayimaado uu ka doodi jiray doodu rabana ka dhiiban jiray lagu soo dhaweyn jiray waa mada waxaan ku xiyaabaha aan ku keenay waxa kamid ah inaan bulshada kale xitaa dadka kale ama ruuqooyiga ha noqdo xilligaas waliba nimanka ruuqooyiga oo aan la isgeli jirin oo ay dadku Soomaaliyeed saddex geli jirin oo qolo ruuqooyiga halka Soomaaliya la taagan tahay anagu halka la taagan ayaa ku taagan yahay laakiin madashu mawlaca waxa ahayd ama dhalinyarada mawlaca waxa ahayd meesha kaliya ee ninka ruuqooyiga asoo Soomaaliland ay tu yimaado Soomaaliland iska difaacdo wiilka Rebootland asoo Rebootland tu yimaado ka difaacdo qof kasto Soomaali ah oo ID iyo dadkan wax la wadaaga ka jirta waxa ku soo gabagabeynaa marka ee dabar waxan nimanka way ka badan yihiin iyo waa idin yeelayaan nagama badno laakiin waa shay si aan aniga oo shaqaan leeyahay nin engineer oo shaqaysta Cabdiraxmaan waa nin shaqaysta leh qaano identity leh wuxuusan qaban karin ay qabtaan ayagu dadkan hoos nala joogo qof kasta wuxuu leeyahay shan magac ama lix magac uu leeyahay mid waa kugu la saaxiib mid waa kugu caaya waxa laga yaabaa mid inuu gabar ku yahay mid inuu cunug yar ku yahay mid inuu lawyer ku yahay mid inuu dhaqtar ku yahay intan waa salaadkii qof hal mobile isticmaalayo qofka hadda DM ka kala hadlaya daqiiqada ka bacdi magac intuu bedesho ah waxa ku soo gala wadani hebel waana ku caayna wali marka waxa shaqul sheeban waayo oo sun qofka bil aadanka sameyn karin intaasina dheer yihiin maahan nagama badno nagama tiro badno ma taqaanaa dad laakiin de waxa cadeyn kugu filan firi waxa xun ummad kasta oo xumaan ku heshiiso tusaale ku siinaa intaan ku gabagabeyna ummad kasta oo xumaan ku heshiiso waxa cadeyn ah inay firqadaan kala daadaataan ayagu biri is dhaliilaan inta MAP ama mawlaca uu jiray inta mawlaca uu jiray la 2 years ku sii dhawnahay weli lama haya hal qof oo mawlaca kamid ahaa oo CBB u jabsaday oo intuu ka baxay xaq uu tagay ma jirto nooc uu doono iyo qabiil ku doono iyo cid uu doono ha noqdo oo xaq tagay ayagu laakiin maalin kasta firxad kooda aan hayna maalin kasta qolo ka soo fakata aragna ayagu is caayay arkana because dhulmiga shala ayagu ay ku heshiyeen oo baqolo ilaahay xaq muqta feero ka dilaca ayagu le maalin kasta mid xaq ka soo fakana marka intaas ku dhila Cabdir Saaq baa ma san tahay waxaan ku xijinayaa qof nabadii nolola ah Hussein ha Hussein soo dhaw Hussein ha wa Hussein iyo Cabdiraxmaan inay taan baa hadli kartaa labadii Jibriil waa nin artikuleeda nin oday waaye ma yo Jibriil oo soo socda Jibriil oo soo socda ma badinaayo aniga ha laakiin waxaan malaynina CBB sorry ma yo aniga ma ku badinaayo ma laakiin laba arrimood baan rabaa inaan muujiyo oo arrin oo walaalkay samawada mar u dhaweeyay sheegay oo ahayd in qofka kaliya oo Soomaalida kala ah oo MBB da kamid ah asagana uu yiri waa in la raadiyo sababta ay saas ku dhacday laakiin de qolada aad ka soo jeedid kaliya ma ahan inay MBB aysan kamid ahayn de problem ku jira waxa ay Soomaalidi kale oo dhan baan ku jirin marka hadii la dhihi lahaa xataa qolada aad ka soo jeeda madaxweynaha kulligood mucaarad ku ah oo negative ka aaminsan de waxa su'aasha maana waxa waaye ma laga helo Soomaali badan oo kala duwan oo 4.5 tiya ma laga helo naaji iyo dhowr nin oo kale oo isku oo ayaguna maba qarsadaanba inay madaxweynaha ay hype ku taageersan yihiin oo ay u dagaalamayaan oo muxuu ahaa dhulka nagaan xoreysanayna
ان سوماليلاند markii SSC la leeynahay ay dhahayaan anaga waxba nagama gelin dhulka naga mashquul ku nahay madaxweynaha magaalada Nadiib noo jooga haddii madaxweynaha naga naga xayidan madaxweynaha horan xayineyna ee heben dhawayto ba aato iyo naajigan iyo dhornino MBB ah waxay lahayn istaraatiijiyad fiican baan helay si madaxweynaha cayda looga daayo madaxweynaha hore waa inaan cayno marka waana noo shaqeysay oo maaragtay arintaas way shaqeysay marka pointiga araba in halkan ka sameeyo marka waxa weeye MBB waxa ay tahayba ma ahan wax Soomaalinimada mataleysa ma anagoo og inuu sababada uu ka mid yahay laakiin ayaga laftirkooda waxay aaminsan yihiin qofka beeshan ay matelayaan ah oo c b b da ka mid ah wayna ogyihiin soomaali badan oo c b b ah waxaa jirta beesha iyagu ay ku abtirsanayaan ah waxay u arkaan qof oo maaragtay sell out ay u arkaan marka ebeen dhaweytaan cabdiraxmaan kulahaa war adiga marka haddii saaxiibadaa saas aaminsan yihiin adiga xataa ma sell out bay ku arkaan the pointiga waxa waaye haddii xataa aan ka shaqayn lahayn MBB iyo CBB inaan meel isugu keenno waa inaan maskaxda ku haynaa CBB waa dad Soomaaliyeed Soomaali oo dhan baa laga helayaa shanta Soomaaliyeed mostalina waxyaabaha ay ka doodaan waxa waaye wax nationalism ah waaye qarannimada ka hadlaya dad ka mida wax ma caayaa of course yes laakiin ma matalaan dadka wax caynayaahay maadaama ururkii urur structure laho oo uusan ahayn mararka qaarkood aad qof lagu xakamayn karo dadka waxaynaya sida dad badan oo c b b da lagu tilmaama ay ula yaaban yihiin saad ula yaabantiin bay ula yaabayihiin dadka waxaynaya oo dadka sawiradooda bedbedelay laakiin micnaheedu ma ahan inay c b b afkeeda ay ku hadlayaan taas waa midda labaad arrimaha markaan dhahayay waxaan waa reflectionka maogtahay labada madaxweyne siyaasadooda in laga dheehan karo waxaa kutusinaysaa dowladdii hore markay joogtay the foxka wuxuu ahaa outside of the continent soomaaliya iyo kenya soomaaliya iyo imaaraadka soomaaliya iyo jamhuuriyadda qurumaha ka dhexaysa manaha wax national issue baa toobiga ahaa safiir hebel baa soomaaliya ku xadgudbay madaxweynihii markuu meesha ka baxay madaxweyne kale oo siyaasadiisu local taha yimid marka maxaa marka siyaasaddii hadda muuqata waxaa laisku hayaa ree hebel iyo ree hebel ree hebel dhulkooda ha xaraystaan ree hebel ciidamadoodii ha keenaan ree hebel oo kenyaan duqaynaayo waa waxaa leeyahay annaga maxaa naga galay dowladdiina kama hadlayso waxaa leeyahay waa ree hebel marka daas waaye marka aniga aan mararka qaarkood dhahaa c b b is reflection of madaxweynihii hore because national issue iyo soomaalinimada iyo soomaaliya iyo waddan kale baa aad looga dhibeedgelin jiray laakiin markii madaxweynaha yimid oo m b b ay soo baxday oo taladan ay qabatay soomaaliya siyaasaddeeda oo dhan fiiri qabiilkii baa yaa naaxay oo qof walba qabiil buu ka hadlayaa beelba beel bay haysataa macawisley baa laga hadlayaa iyo beelihii oo dhahaysa beel hebla dagaalkii nooga baxday soomaalidiina beel beel bay isku haysataa daas waaye madaxweynahan marka dad beel ah ay u arkaan inuu ayagii madaxweynahoodu yahay ayna tahay inay difaacaan oo soomaalida kale ay ka difaacdaan intaasaan ku dari lahaa thank you gohen cabdirasaaq jibiilo kusoo socdaa waxyar abo ilaa heer waa understandable c b b maxay m b b ku haysataa ama m b b maxay c b b ku haysataa waayo waa brutical cleavage waa laba qof oo siyaasad functionary u ah oo laba madaxweyne oo isbedelay kala aaminsan oo nimba qabo madaxweynihiisaa ka fiican kan kale therefore in debate ka dhex qarxo kuwaba kuwa kale dhaliilaan waa understandable hadday dad civila yihiin oo si sidaan ka ilbaxsan u debate garayn lahaayeen waa jeclaan lahaa laakiin labadan maxaa isku taagay lama yaabani waa laba siyaasadood oo kala duwan iyo laba maamul oo kala duwan iyo laba liidar oo kala duwan iyo dad raacsan oo kala duwan I understand that
لكن مشاكل هالك يا الله وحيتاي سي بي بي دو ام بي بي ذا كليه ما ماكتو everybody be ماكتا this is the problem انا ما هي مثلا ام بي بي ما هي وحنا كو كينيا انت هسو كلي وحين ماكتا members of its own وحن كنت سيئة طبعاً إيه كي يميدي سوما أغين فيري نمان كان هداه تراهيد international community وشاقة في عمبا سوماليا كقبطا أديكي إيهو اسم أغيسان هداه تراهيد دات في عمبا حالة نجوغة أديكي إيهو اسم أغيسان هداه تراهيد مثلاً روبابكو واغاس بيرايين وواغان دنباي بدنايين أديكي إيهو اسم أغيسان فيري history go abiranta in mankan history somalia tan iyo lixdanki waxbay ka qabaan waxa wax ka duwan hada qabtid cadawbaata adu jeeda waxa lagu leeyahay ama kan noqo ama waad ka shalaayaysa yaani waxaan idin tusayaa inta muhaadaro mesela laga qabtay iyo inta space aniga magaciiga lagu soo qoray who's abdirasaq what have you waxaan kala ku tusayaa communicationada ay soo direen ay leeyihiin هذا كشا لاين انا هذا كو شيغ ميو ام بي بي ماهي ما ارق ما اورين ولي ما ارق لكن سمها وحا دعدا فكرتها ان قبو ان كقبا دالكا ان كقبا هيستريغا ان كقبا وخي لا سومري با وحا لغا يابا انان ميلانا اسكا جرجرنو ميلانا اسكو خلخلافنو لكن انو اوما سميسني بارتيكولارلي انان كهور امادو نيدر سي بي بي نور ام بي باي ذا واي هذا البحر أنا هايو سيدا مجرها لوق بتو لون لا نافيجيت كريه وابرت هذا أو ديالو ما هي ويليرو مسكينو حيق صنو نادرو عينا نسمعنو مركا وكله حنا يا هذا نوجا هاي دير بدن باب حدا هدوير هذا ها دير بدن باب حدا لاي معنا أول وحنا نوقبي ويليرو وركي جيله يلو توس توسين كرا نوقبي مركا هذا وكله حلا حنا يا no problem haddii ba keenayso in aan aniga iyo reerkayga iyo caruurteyda iyo lamaagin dib ula wax leh leexanaya laakiin waagaan imidnin iska qalbi xaaran oo waxaan aha u qabay waxaan oo dhanta Soomaalida iska sheekaysanayaan u qabay mushkilad marka meesha dadka la waxay tahay wanniman yahay baxo hadaa siyaasad isku haysaan idinkiyo magaceedi aydana iska daaysi civilena oo wada siyaasadina oo wada debate kareya لكن dadka kala Soomaalida oo tirada badan every day mowing grain isane every day wa lose grain isan waayo nin sharfoon oo meel marayo Soomaaliya baad ku tufaysan loomana baahna marka ku tuftaan ba hadana sodon u soo direysan handadaya saan ku galo hadaw aad arki doonta haye masarkan soo adiga ma haye hadana waakin waad qaawantahay fiiri shaawarka marka ka soo baxday hadeer baan ku tusay warsaas soo si loo dhaqmo ma ilaahay ka cabsada marka waxaan kala la yaabay hada hada tiraa war maxaa saan u yeeshay cbb bay ku leeyeen war ilaahay ka cabsada ma idinka cbb kaliya maaga cbb mama intaad maagtaan cbb da ugu yar waayo una iska keen cilinayaan baad ogtiin anagu iska keen cilin karno urur maahin dad noocay tama ma qabno aruuran qorno naraan ma dhoyono kale nimanka naga ciliya ma qabno ina ilaah heerkaana nicibtiin maba aanan ogeyn waad ugu waa barisanay وأدين سعولي ميكروفك. أبصق وأنت جبيل سين بره بتيدي سكندز. هرت أنا إم بي بي ما ويرر لكن بحين حسن يو سياسي سواء ويرر ها كنتي. نبضي النورنا مرك قاركود وان ويرر لكن they know إم بدنوا إلى سرعة. إن أنا intentionally ويرر لكن مرك أنا كأرك إني خلاص سمينا يانو كله. أركتي ده كه الله أيه كأدن. كنتي أنا أنا إسبيس كمان سقبانين. مسوا ويررنين. And because they know a lot of times in an siyaasada hasan khaasatan hadda markii colaada SSC bilaabatay oo kale aad baan runtii u weeraray marka I don't know I really don't know waxay adiga oo de independent ay ku weeraray waxaan siinayaa Jibriil naaji ii kaada walaal ma ku tusaa inta space looga qabtay iyadoo duuban baan hayaa inta space looga qabtay ma ku tusaa oo aan hay jaasuska ugu weyn oo xalana ka yimaado dalka Ethiopia ma ku tusaa oo inta ugu caaqilsan CBB diina iyo whatever MBB diina no sorry
إيشك سي بي بي ذا بحكة دبي نبضي ينول يو سي بي بي أي كور رميا أنا كا أباهي قبيل كيغا what have you شقة ديدا أنت إسميس الله يقاب تبغى تسا ما هو possible way لكن أنا أقول كلي مركّة قاركود ماذا حنجليا لكن they know a lot of policies أو دولة دان كو أدنى المركّة قاركود أن سكو صعد عنه تانا ويجي مركّة I don't know ولي واحد لا صعد ضد كودا رنتي أن friendship نهاي تويتر كا ضد كودا أن أرانكر سي بي بي policy يعني ضد كا حب كان يصير they set ضد كا مارك أجندياش الدجي أو كهلا بولسي قوضي ولا صعدة بولين إما سوى ويرين مركا I don't know ما قران كارو وحل لبارا أباها إيه شيئي ساي مدد بحاجرة كوربريت أوفيسو بولسياش دي بياجرة ماي وحا كهلا يا دادكا موقت يددنا وحا ودد لقران يوي فيغريس وحتى قوليها الام بي بي دا اي ويراران حتى قارة يكون المامين artificial intelligent إني يهين يقول أهينو داد عادي يهو ونقانو هلا يهو حتى داد وضيالهن قرانا يهو شخصيا أي قوليها كالدين عاكالا كوحاد قدبانو يدحان إساها كالدى حالا يهو أكاونتي يهو إسان وحبكة جيرينين مركا وحادي عكرتا أني أذي ينهو كلا دوان هاي أنا a lot of times وان كهلا دولدة وان لا سياسة شخصيا كما هالله مثلا حسن يو حازس كيسي يو وحاز ما قالوا أنا ويا حمزة يو لكن بولسي دولدة وكهلا مرك والله جاي يا بميلا بدن إن سجس ورد عنا يجا أو maybe يجا وروري يجا يلتاس لكن مرك قار كل ماذا حنقليا يجا هذا تويتر يودن بيو حالها I disagree with you مرك individuals أدويرتان لكن policies مرك حوجة سرتان I'm with you guys مركا ان امساق هو ماسنت good observation مركا ان maybe in other policy دولتان اذن سان اوغا هادلنو اما انو ان اوغا هادلو كلا اذن اوغا هادلنين مركا maybe in ان عاس بالانسي كسميسو او مركي دولت واخ كو خلدان تاهي او كلا ان فرتا كو فيقدو تيرا هادا وحان واخ قلدا وي دلك سومالي انو ما فيقنا والله غير مركاس دولت دولي فرتا كو ما فيقين هادا انا كله كو ما فيقين كو ما نفيقو دولت فرت كم فيقون كم رفيقه لكن أنا ومال مري هداي ويدي سؤال شو جوابي أنا وما هي دتك أنت ما لها فرطة حفيز بروباغندا إيو فرطة ما هي دولت دون هاتر هدي أي وحير بتكوك عضو أنت ما الفرطة كهلا يو دولت دي بعسان يا شيء أوران مايو فرماجنا كم أورنجرين كي كوريا كم أورنجرين كنا كو أوران مايو ما دي سياسي وقتها يأذوه موقتهي أنا سياسي ما هي أنا معلم لكن هداي تراهيد حسن سيدي أهرنت الشباب كأمة مولايا أنا يقول إساق اللي جرين بانكوشيه يا سيدي أمة مولايو هداي ربان هاي نعان أما هاي جعل هذا وحلقة يبا إن سيفي عنا نواركو ما هاسعون عنا نوارك يوليقي ما ينبال دينا عاس فيني دينا عاس دولد دا وحيامها كخل دان أظن كريتيزيزم كو سمين دولد دي حتى advice هان وروح حاسة إلى كخلدان ده maybe هنا تكسر ده على policy ماله خالك كو أركيز الدولة وابكو إلى هذا وحنا إلى هذا هدان ربو دولة ديدو وحي بينا إذا هدان أركيو ماشان براها بالشدة كنا هادين لها يجان in person وانين يعني أنت أوتقو هادك هادك هدار ما لحظة إن وح كخلدان عايز كسحان سيدا في عنو ماها انتا بابلك اللوير وإلا إلا إلا كالايوي ماشا حسن كخل دنيا بان إذن تصيّاي وحساسا ما ينكرا ننكي ربا إنو معارض كن نقضو لكن ننكي ربا دلكو إنو أهقاقو وحافي عن هدو أركي كرانا إنو أتاقو هدو سن أركي كرينا وراق أغرو open letter أو أن أغديبو وفان أغا هاي إنو يقانو هذا نما كان مولع كجرا وواضع قان عبد هدان سما وضحاس open letter ugu dhiibana war halka yaaba inuu u heli karo in roads laakin fortunately qaar madax iyo qaar wasiiraan ba aqaanaba hadaan haba dawladda inaan wax ka bedelo I know how to do it the best way ma aha inaad rooftop ka inta kurti qeylisid oo microphone qaadato that's not the best way ma waa ma santa generational difference in waa jira
oo dadkan hadda CBB ama nabad nool aad ku taageera dad yar yar bay u badan yihiin oo aad maalintii modern technology adeegsada social media odayada iyo caayimo ku tusaa oo iga garweyn oo idhalay kara ma ku tusaa oo duuban odayo ma ku tusaa oo dhaktara doctor hebel ma ku tusaa war dadkan wax weyn oo terminal ka hadlaysan Abdirazaq you simply don't ma aragtid wax weyn ka hadlaysan haddaad kula murantid something about 67 waa 1967 siday u arkaan maahan inay si kala ahayd you are nuked hadalkaan meel ku qoro ama santahay Absaq maybe inaan taa ku kala duwanahay hodan waa ku siinaya walaal dad badan soo codsanaya waa arkaya laakiin wuu buuxa marka qofkii hadlay hoos baan u dajinaya adinkoo aad u maadsan ma soo saari karo qof Absaq adigu joog waxaan siinayaa Jibriil iyo waxaan isku xijinayaa Maxamuud iyo Cabdallaah isku xijinayaa maada ana korinta sidoo kale oo kale madide okay raalla marka Jibriil baan ka hormarinayaa adaan kugu xijinayaa markaasna Cabdallaah Maxamuud kadibna Cabdallaah insha Allah soo dhaw ah waad ma cuntiin wal Cabdirzaq waad ku salaamay ma jiraa geebi weyda isku yimid maanta caawa waana qorshe fiican waana habeenkeedii waa waqti fiican weyn dadka runtii waxaan wada qabnaa horta jirri ay jirto oo dadkeena haysata anaga waxba waxaan iska hadlayna macna mal wax anaga hadda isku qabnaa mal wax runtii dhibaatada weyn ee wadankeena haysata oo baad noogu dar maxaa amar ka socda maxaa wadankeenigi aan gadiyad ka socda يا أمغان إن أنا جيت تقو قصر إنه نسكو قصرنا هبل اللي هبل أيسايز تاع فكرة ده بعد كو أيسنا معانسك على قاعدة كرنا وعبا أنت أنا هذا ماشى كوجبته هم سي بي بباع هم إم بي بي لبا ما هم سكو أيسنا هم ورالي الوعى عن كون عضلينا وعاركنا ودن كيني دت كينو لمن أي سلع صدق يحوجا سر سوجري وكسي درا يوم بنا رجنا وح xariigay qabto oo wax hagaajiyay ayaa rabna oo loo duceeyo oo Soomaali ka qabta meesha ay ku socoto waa meel aan ku qasaarnay dhig ku daatay qabiilay loo kala baxay inward loo faay guriga digsiga salkiisa lagu dagaalamay himila dhamaatay sharaf dhamaatay dadkeena hada dibadaha imaado dibadaha wada jooga qaar baa dar u sii shaqo tagay dadka masaakiinta oo dhibaato haysta xaalani iyo meelaha u fadhiyo oo advisors iska dhigo waa tool ayaga laftooda la adeegto saari aan waaq waaf laga dadka keenaya hadal waa gore BBC wararka ay Reuters ka maqli jirtay wararka hada Twitter ciyaalka Amar jooga ama Soomaali gudoojo warka ayaga keenay ayagaana haya adduunku wuu isbedelay information age qaabkiiba isbedelay marka waxa imaanaysa marka walla ma dadna xasad uu eegtid dadkii ixtiraamay jiray oo weynaa waxa lagu wada tumay furab evil la inay wada ahaayeen culimadeena dad inteeri wadiyeen baaska cab ayadaa akhriye derbi ku taagan laakiin dhibaatada wadankeena taagnay aan ku damqayno dabqay wada dhistay miyadan arkay waxa wadanka ka taagan 75% ee yaradi ayagoo after under 30 ayaa haddana aan employee society dan oo skill aan lahayn qabiil lagu aan qariyay lagu koriyay lagu ababay wixii la saacana ka socdo kalke waxaan arkaysaa dad dan oo nafta iska qaaday waxay hayaan habad aan kala joojin isbaabiinay kala cilinaysan ayni jirin iyo kuwa meel ay ku nafisaan u furay oo showa oo dhibaatada meesha ka dhacaysa ku qosqoslay oo umaleeyay joke inay taa marka horta walaalyaal waxaad ogaataan annaga lafteena damir waa inaan yaala daaway haddii internet aan access u leenaan telefoon ku gadanna ama aan time waa inaan ku hadalno wax weegna Soomaali mar waa inaan iska dhiga gaaray la saanood mar waa inaan iska dhigi kara reer Hargeysa mar waa inaan iska dhigi kara reer Awdan spirit keen hadan hada physical u tagi karin waa inaan dul dulna hadba meel tagna war dadkan maxaa gubay oo haysta maahay isto maxay ka caawanaya maxaa ka dhaba al shabaab ma jirt al shabaab baa suuqa bakara
الشباب بس بدي ناس وأنا قاعد عدين واحد عدين إنه عدو وأنت بدك كر عدين إنه لاينين غلوبتين وواحد عدين وأنا قاعد بوي وعدو بينا أي عدين إنه مرك وواحد استراتيجي ذي إنه يروح ما رئيسة لو واحد يقعد بلعيدك هو عجر يا الكود كل دقيقة مساعد كل تكنا حلك كل فرد يلعب تعرونا وهدنا عليك بكل جر سامي قال النقطة أين الرب عالنك سامي مركع كان ده هي عالنك وام الشيء نامبا تليان إملي جينا لا كان قرن نم حي جبريل جبريل سؤال بنك ويدينا يا رجال هذا هذا وضني and I know إن نبض النقطة هاي CBB ده كم أورن كرو تنين أضيع هاتهاي لكن نبضي النرال CBB ندوا عيدا كبرها بالشدة أمس أصلاً وقعنا بقصي وتيها حسين وشرحي أنا هوب MBB إنه محافظ ماشي أمتى إني محافظ كديكتان أو أي دي دنيعك على عيون أي وناجستان يعني MBB دوا MBB CBB دوا وإريج روي ما كا ونقول هنا نبضي النرال تهاي and sidan madama odayaasha nabad nolo ad kamid tahay oo twitterka ku jira sidee baan message ka nabad iyo nolo u gudbin karnaa oo ku saabsan siyaasadda nabad iyo nolo ko iyo siyaasadda khald aan u aragna marka inay khaldan tahay dawladdu ay ku socoto inagoon ku xad gudbin sidii hadda qoyo abdirsaaq sheegay dad shakhsiyaad inaan shakhsiyaad ka annan ku xad gudbinin ama aan shakhsiyaad annan twitter ka qabannin yaani sen messages kas u gudbin karna oo si healthy discussion aan ugu gudbin karna si hata ilaan aan waxaan rabnaa inaan policy-ga dawladdan aan bedelno kursigana aan ka ridano berito markii doorasho la qabto annagu nolo arko inaan ka wanaagsanahay oo kursiga ka ridano oo markaas aan xukunkii aan nimaadno marka inaan ku xad gudbin shakhsiyaad message kaas wanaagsan oo aan ku gadeyno nabad iyo nolol ama aan ku dhaliilayno siyaasada dawladda marka jirsay u gudbin karna Abdirsaaq oo toot maadsanta oo ta Abdirsaaq oo aniga hal xabo aniga moral keydi hoos u dhigtaan ku sheegi ana ciidan aan jiray aan ay noo ciidamada Soomaali waxa ka qaldama waan garan kara taas horta bunayge ay waxa ku dhacaan oo waxaan arkaa ولسوهم باليين يا كليت ودني بالقول ده يعني إنه يدي أبي ما برا هنجر أما تصامري إذا ما لا هنجر هيا عارف عارف إيه سود يعني استاجو إسكت كايد ديكو إن عشان كجعل هذا في علديس رأينا وتعودنا سعيد إذا ما أقول أنت يزيال صامري إذا كلن صورته نشناليزم كان جينا صامري إذا قف لي قاد وكوش قيا أياجر أو لكن كناها ما كأرك ولا نكيس أنا قارج ياهي oo idinkii leeyney iyo aniga seen malaal aan u naayo isku waa iska cafin kara waa dhaafi kara laakin morale isku meel ma joogi kan hada ciidanka arkay uniform ka qaba ku waxa jira si in director u garbayaacaya oo aan fahmin nin civilian aan ciidan dhex xarray wuxuu ka raadinayaa aadan garanayn systemka ciidanka Soomaali civilianka ciidan ka tuu kar gisnaa asgarta command order by line saraakiishooda ayiga xukuumay ayiga bal waxooda la laakiin tii waxa lagu dhaxdaray dad shacab oo Soomaali yaacay dadka shacabka aan badankood waxa laga yaaba jabka ciidamada weyn ayiga ugu wacan yihiin horta taas aan nationalism ka Soomaali meesha aan ka taaganay ninkasta oo aaba iyo asalka meesha ka soo jaagday iyo waxa qaban jirtaa ay yaqaan hada tuug aan jir tuugnimada ku faan sheego waxa kama qaba laakiin dadku way timiin hadhiina لا هذا مريك تات خمسين إتسي من مالي ولا يا ودن كسرة دات قلن تي أو دي كوكين أو ودن كاسي جو جيب أجر عيه هذا كان دات كا عيه ريسبكت قارة هاد حالانا نقل داهي ومقع نولا حالانا مقع بو نولا ويل للا ير قلن توا وحو قلن تانا كوز كيس وان قرن كاري وان فان سرة لكن نيكا صامالي قلن فاهمينين ومودن كاي دمير كيس ويلي يوغينين صامالي دفاع قلن تو inu aniga meel shaad noosoo taato bata nooda sheekadiis ba asay jirtaa taas oo marka arin marka laakiin soo dhaweyn taato ka dhay samowada waa qaan waa tolbaanahay daraabaanahay sheekadiis isiga igaar u taa reerkiisana sharaf bay igan mudii asaga sharaf bay igan mudii gedigen waa
in always and my kuayna horta ultimate goal kana u socona muxuu mid waa mid aakhira oo waa dhimanayna min waa lagi tii aan ka tigi doono dadkan anaga abyaal remaya ayaa dhulkan ugu soo seemay dhulkan tan waa arkaysan dad aqoon badan ma kama aan dhalin laakiin dhulkan anaga leenahayna tusaa abo dhulka aad alaay diiraa waa kugu soo noqonayaa jibriil soo xoori insha Allah waa soo xoori walke marka aad waxaan arkaa in isku meel baan wax ku wada liseynay sida hadda CNN iyo Fox ay u kala gidisiina u kala tagi doona forever Soomaalida ku caafimaad qabta diintaada qaado u daa ku kala diintooda saanabada lagu wada kala qaba laakiin waa jaclaanayna iyo soo calafiyoobayna waxa shee waxaad adirsaa oo wax ka qaban kartid bal mareeka kan arkay si u kala tageen ma arag yuhuudi carab Soomaa adduunka saasaa loo kala tagi doona laakiin kuwa guuleysta wadanka ha qaataan helaas aan ninka cabbada ku soo riday intaas waa ku xiray ninka derbigaas aan alteliga soo riday ninka ka soo horjeeday labadaas laba waa laba bini'aadan oo Soomaali wada laakiin ha wada heshaan ubax iyo flower size siyaar it takes a time when the masinti muraliya waa madsantahay waxaan siinayaa Xaliimo Cabdullaahi ku xijinaya hodan baan ku soo noqonayaa markaas Xaliimo su'aash isla su'aashi aan weydiiyay Jibriil I know ina dawladda taageerto horeyna madaxweyne Farmaajo wad u taageertay habeen dhawid baan dhageysanayaa oo hadalkaas leh waxaan ka rabaa walaal sideen message-ka madaxda Soomaaliyeed aan ku gudbin karnaa inagoon ku xad gudbinin madaxweynihii hore nabad iyo nolol yaani I know in siyaasadaha la isku jiirayo oo nabad xisaab in la kala yahay way muuqataa laakiin iyadoon individuals shakhsiyaad iyadoon lagu xad gudbinin sideen message-ka madaxweynaha uga iibin karnaa xataa dhinaci kale naga soo horjeeday inoon ku xad gudbinin oo dad family code soo dhigin oo dad la yaqaano aan lagu tilmaamin inay artificial intelligence ay yihiin oo qof nool oo tweet gareynaya aan la oranin qof kale ka dhex hadlaya soo dhow Xaliim horta waa mahadsanid Cabdirasaaq oo waadiin salaamahoodan Cabdirasaaq samowada inta maashu ku jirta Adar Jibriil waa idin salaamay horta dadka bilaad horta anaka waxaanahay Cabdirasaaq oo dad dhalinyare oo burbur ku soo koray marka baasha siyaasada inana aqoonin xataa waa laga yaabaa aqoon aan u lahaynin oo yaacni qof walba fikirkeeda hadasha marka dadka dhalinyarada ah ee meeshaan ana NBB nimii CBB numaaba ka baxay awl waan ahaa ila suu ka baxay banaankaas istaagsanahay fikirkeeda gudubsada wixii aniga yacni anba wax iga qaldanaadana anba wax sax ah iga ahaadaan nimankan ani CBB da awl ka tirsanahay oo adiga shantii sano Maxamed Cabdullaahi Farmaajo garabka ka taagmeenay madaxweynaygu way waa yacni marana wax ina ka sheego oo caayo yacni aniga qalbi ugu taa qof ashala taageersanay marka madaxweynaha markii xataa wax laga sheegayo aan wax ka sheego oo wax ka sheega waa wax sax ah oo dhahay Farmaajaba sidaas uu sameeyay Xasan sidaas uu sameeyay maxaa yacni maxay farqi is dheerihiin marka taa caay ma oho yacni inay yacni aniga oo madaxweynu ku dhaliilayo waxa ku soo heeray nimankan CBB da ani markaan taageersanay hero baaqtooda ka ahay oo waxa lay dhigi jiray gabar wanaagsanaa tahay halkaana ka dhacday markaan ka fikir dugnaadane waxa lay raqabyaalada ku qaaday waxa sanad aaday anigu og badidood inay yani ay ku qabiil yihiin nimanka la dhahayo ilaahay ku mas wax Farmaajo ay ku cid yihiin aniga alay waxa lay raadiga qabiila ku qaada marka waxas amal waa eeb qofku way isbedeli kartaa siyaasadu way isbedeli kartaa anigana waxa u taageeray waa deegaanka ka soo jeeday oo Hirshabeelle iyo dhulkan anoo deegaanka aqaano meelaha la xireeyo aqaano nimcada ku duugan aqaano wax walba aqaano yacni aan aniga go'aansaday inaan Xasan taageero marka anigu waxaan idin dhihi la walaalayaalow ummada Soomaaliyeed inay isku timaado oo aan kala fikir duganaan oo mucaarad iyo muxaafad aan naqano yacni inaan isku soo dhawaano oo hadallada iska dhageysano oo aan ismucaaradin waxaan ku sheegay Cabdirasaaq waxaa jirtay xilligii Farmaajo la doorayay kursiga ku fadhiistay
نينك حسن إيه نينك حسن إيه وأوجد وحلو بالعبي لولو حد جردين ديو قطعي هل كانوا جديد وريال وين ولا يقان عام وعلى السوشيال ميديا كجوران مرك هذا أنا مركز هنا إراهو حسن وح ما حد مرك وانكو تاجر سنيني وشر جريجر مال والباجيجر مرك ما دعوينه والبوتقة قال عمل كلا كفيري إيش مرك وحلا سقاستن وقبيل وحكل بيني جمع إم بي بي إي سي بي بي وسقاستن وقبيل أنا رنت كوشي غيره أنا وعلى لا يا أنت أسبوعك ما رح بنان هاي واحد لا يا إن دتك اللي سقسو ده وير عاليان كهاي إن أمانة سومالي نمو كلف فكر الدوغانو أو سومالي نمو دو شقينو شالي أي إز بلاس عانود قرب كاكا تاقنين وحوال بانسميني ما شاء الله تبارك الله أمانة ويقولي ستي وكو قرب تاقناي دولة حتى إلا واقنا وحاكا عطسينا دولة إني يعني ما ملكو قد دق دق أغدا واقضو أنا إذا مركز وحايدين كعطسة أمانة أو عطس إيه إنت إن بي بي سي بي بي كجرتا إنا على شباب إلا تاقرت إلا أنا قبل كاسا كسوجيدا oo diga baxay oo dhibaatooyinka ka jirto oo shabab 32 sano haastay ee dhibaatooyinka nagu jirto ani waxaan ka codsaday dadka shacabka Soomaaliyeed inay maanta taageero isiiyaan gabar Soomaaliyeed oo dalkeedu u halgameyso oo shabab nicib ahay intaas ay idin ku codsan waan idin salaamayaa aad baan ma san tahay Xaliim walaal aragtida aad baan runtii aan u soo dhaweynayaa waxaan siinayaa أبساق أي تايم مركي دور قف هلان أي تايم مدات كومنت قفته وتسوق لي كرتها وحنسينا يا هذا وحنكاهر مرني عبد الله ومددير كجرا عبد الله أحمد سودو هذا مبارك مركز كحجيني إن شاء الله أرتوا السلام عليكم أرتوا كفرح صناع إن رأيي يلا سكان ووحي وحول بدأ حل الراديو لا عبد الرزاق على مغلى وملا تلفنا يدبي معليش ما سفيان باو هذا سفيان باو مغلاي ان حل هلا ورتو حماش كجرا واي وان جبينا وان سلام عبد الساق يو خضن يو عبد الرحمن سماودا يو انت ان ماشي اوغودي جيدولن مهمد وحتى لو باهين هرتسيده انا بو رياليتي